waxaan qaadiyay markaan maqlay ayaan saa soo eegay baan wax arkay jingadii oo duulay iyo labada askaro midna galgalanayo kii fadhiyay beerka dhulka hayo dabadeedna waxba yahay ku yiin xabad qoriga soo dhacdo askari baan arkaa dhabarka kaga dhacda gubashada suuqii waaheen kadib waxaa la asteeyay goobihii si kumeel gaadha loo dejin lahaa dadyowgii hantidooda ku waayey suuqii waaheen ee gubtay hadda waxaan ku suganahay leenka bleeska magaalada hargeysa goobtani oo ka mid ah goobihii loo asteeyey inay si kumeel gaadha ugu sii shaqaystaan dadyowgaasi haddaba shalay toole ayaa dabeyli waxay ka qaaday jingadii amaba goobihii loo diyaariyey inay dadkani ku adeegtaan ee ahayd leenka bleeska dhismayaashan ayaan ahayn dhismayaal tayaysan islamarkaasina goobjoogihii goobtan ku sugnaa ama isla waashmaankii markii dhacdadan dhacaysay joogay ayaa ka warbixiyey waxaanu sheegay haddii ay goobtani ku sugnaan lahaayeen bulsho amaba goobaha goobtan ay ku sugnaan lahayeen dadkii ku ganacsanayey inay dhibaato badan ka soo gaadhi lahayd isla markaasina waxa uu sheegay in asaga iyo labo askari oo goobtaasi joogay mid ka midi uu loox ku soo dhacay isla markaasina kii kalena uu dhulka isku tuuray waxaanay moodeen in goobtani uu ka dhacay qarax waxay ahayd xilligii meeshan dabaysha ka kacday ilaa koodii iyo barkii duurnoon ayay meelahaas ahayd xilligii kale jabantahay dadku kala hargaleen ayay ahayd dabeedna wax mucjisa ayay ahayd meesha waxay ka kaceen halkaa jingada taangiga halkaa u yaallo taangiga halkaa u yaallo ayay dabayl yar ka kacday dabadna saasay soo meeshay dadna hoos gasho jingadii mar qoray hawadaas ku shareereen markaanu halkaa sadaqadaa meesha ka soo horjeeda ayaan islaacau kala soo baxay laba askari meesha hoosteeday fadhiyey waxaan qaaday markaan maqlay ayaan saa soo eegay baan waxaan arkay jingadii oo duulay iyo labada askaro midna galgalanayo kii fadhiyay beerka dhulka hayo dabeedna waxba yahay kuma yiilin xabad qoriga soo dhacdo askari baan arkaa dhabarka kaga dhacda isna wax yeelo weyn ma yiilin jingadii dabeedna qaybna gurigaa dahafiil ayaa dhakada kaga dhacday qaybina waxay ku dhacday halkaa dahafiil ka dambeysay hawl badan baa meesha ka dhacday si wax bini aadan dee ilaahay unbaa ku shaqalaha wax ilahay ku shaqalayay ay ahay ma garanaysaa jingadii waxaan ka soo galay ilaa kaalinta ilaa kaalinta ilaa fooqan dahafiil ilaa banaankaas siciid ilahay wax kuma yiili haddaba waxay isweydiin le goobtani ma tahay goob sidii loogu talagalay loo dhisay mise waa goob macmala rabilaa axmed diiriye iyo nuuriddiin cali gabyaaye telefishinka c b a magaalada hargeysa